doorashooyin dibudhacyada hore may wadan sidaan horeba u sheegay ururo la daba wado oo laleeyahay xisbiyadeed la tartamaya kow lamay socon jirin diisama dhacaya waa garanaya ereyadii odhan jiray ilaa de riyaal odhan jiray dageed baan kaaga soo saarayna dhibaatooyin fara badan xadaladii la odhan jiray lama koobi karo runtii marka waxa weeye tiina madaxweynuhu uu garanaya mucaaradadii si wanaagsan buu garanaya maantana waxa dhici kara waa garanaya car iyo car hadday noqoto dalkeena ka kharibaysa raasamaalka ugu weyn ee dalkan haystaa nabad wey nabad waha wax badan baynu usoo marnay maalin sodonkasoonayntaa ka badan dee dhagaxba maalinba dhagaxba dhagaxba la soo saaray dhinacaga bidix waxaa taagan cabdixaliin oo soo noqday wasiir ku-xigeenka ganacsiga xukuumaddii udub iyo sidoo kale xogeeyihii xisbigii udub ugu horreyn ku soo dhowa telefishinka c b a bal waxaad marka hore ka bixisaa murankan doorashooyinka somaaliland ka taagan wayna arkayna maanta halkay taagan tahay xaalad adag baynu runtii ku jirnaa waqti aynu filaynay inay doorashadii madaxtooyadu dhacdo oo doorasho wanaagsan oo isku sidkan oo baarlamaanka iyo degaanka ahayd inay dhacday bay ahayd maantana ay sharaf iyo wanaag iyo sumcad inoo sii kordhin lahayd adduunkeena iyo dhexdeenna bay inoogu kordhin lahayd inaynu maantana doorashada ku xigsiino oo si wanaagsan oo sharaf leh inoogu dhacdo tii waxaad moodaa maanta runtii inaanay muuqan warwarka ugu badan baa runtii maanta ka qabaa soomaaliland intii jirtay hataa qooyin badan way soo dhaceen laakiin maanta waxaan ognahay hadday inaga simbiraxato inay ka dhib badan tahay maanta meel aynan ka soo qabano runtii ay ka durugsan tahay iyo wax badan oo cadow gudaheenoo maanta aynaan arkayn noo muuqan baa jira marka runtii warwar badan baan ka qabaa haddii maanta tallaabadaasi ay naga simbiraxato dhinaca kale waxaan arkaya dee madaxweynihii oo ahaa mucaaradii maxaafad bas waa madaxweyne ninkii sharciga iyo doorashooyinka ilaalin lahaa maanta isagu inu badheedhay oo aanu ku talagelin inuu doorasho dalanka qabto waxaa ugu dambeeyey dee commishonkii doorashooyinkii doorashada qaban lahaa markuu adeebkaliha pressure ku saaray inay iswada casilaan wuu haddii kale warqad baan idinku kala diraya pressure culus ku saaray oo mid loo siibay saddexdii u dambeeyey waa kuwii doraad iscasilay pressure bay ahayd runtii madaxweynuhu saaray markii halkaa maraysa waxaa muuqata inuu madaxweynuhu badheersan yahay inaanu doorasho waddankan aanay ka dhicin dalkanna wuxuunba ku iibsan karaa waa doorasho waxaanu waddankani raasamaal waxaynu haysanaa waxa weeye waa nabadda raasamaalka ugu weyn ee dalkan haystaa nabad wey nabad waha wax badan baynu usoo marnay maalin sodonkasoonayntaa ka badan dee dhagaxba maalinba dhagaxba dhagaxba la soo saarayay meel wacan baynu gaarsiin maanta dee guryaha wada quraaradda iyo nabadda iyo wanaagga iyo quruxdaasayn runtii isuqor isu dhiibkaasayn marta ku jirnaa meel wacan baynu marinaa ilahay loogu mahadnaqo hataaqada maanta dhacda runtii waxaan qabaa inay meel ilaahay naguma keeno meelna gaadhsiisi laakiin madaxweynihii ilaalin lahaa ee dhinaciisa xadhiga ka debcin lahaa ee ay ahayd isagu inuu ka digtoonaado runtii dee waxaad aragtaa inuu bareersan yahay inaa doorasho diyaar u ahayn way muddo dheer baad waayo arag u soo ahayd maraaxilkii kala duwanaa ee soomaaliland soo martay oo xilligii ugu adkaa ee udub iyo xisbiga kulmiyo mucaarad ahaa silaayi hogaaminaya baad joogtay iminka xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhuna waxay isku haystaan ururadii iyo doorashadii madaxtooyada tala qabanayo yaa khaldan yaa saxsan waxaa weeye dee dalku sharci uu leeyahay ummaddana sharci bay kuwada joogta dastuurkaa yariyo waraaqaha aynu qoranay bayn runtii dowlad ku nahay madaxweynuhu madaxweyne ku yahay mucaaradku mucaarad ku yahay golayaashaad iyo aynu ku wada joogna dadkan waa shirkadda dee haddii la wada leeyahay oo nin weliba sheerkiisa uu ku leeyahay ninka sheerkiisa la dafuraa dee wax ka iman kara waad garan karaysa waxa weye dalkan waxaynu ku wada joognay waxa aynu wada leenahay heshiisyada aynu dhiganay heshiiskaana haddii la ixtiraami waayo dee waxa ka dhalan kara waanu garan karaynaa heshiiskaasi
حقيقة ولكن شنو تقصد دوانه ورشة حديار سين مشرة ورشة لما ديتنا هنا ورد عن هرنا وودع حركة حفودين لو جوره هرو الشقي مركي جوه رئيسي وقت يعني قال الحين بلاد لقد جود جدي وان قلنت لو جوه ساري صدق حد يحس بيه جوه يودب يوعد يكل مية يكسب حين مركي اللي بعدنا وها مركي مدعوين سيلانيو و كو أديبن كلي هاي أولو ليه إنه فريدونه والرضا مركزنا ولا هيرجلي تمسنا وقت قال قد جي والرضا أنا إن من حسبيه الله قد جي عمري جوده والرضا أنا حوي تمكي سنة وين مرفوع بان بالوقت اللي قاله لكن سما أنت واحد حيره هو الديارة حكبت الديارة حي كنت يعني حركي دولدة هوسة كل فاقدة oo ay ka bedeshay in doorasho toos ah lagu daro cid ay u taalay deer la taalay waxa weeye waa golaha baarlamaanka weeye oo golaha wakiilada maanta madaxweynaha ma hortaalo madaxweynaha ma oran karo oo furan yahay ilaa xeerkaasi dhamaado mucaaradna ma diidi karo oo adeebid kale yahay deeb gacan kuma hayo golaha wakiilada hortaala golahaas sidee uga shaqeyn lahaa inay suu waafajin lahaayeen adeebid kale yahay go'aankii maxkamaddu tiri iyo xeerkaasi sidoo u noqon lahaa mid dhaqan gala maalinta ay dhameystiraan ayuu dhaqan gal noqon karaa xeer fordhin waliba wuxuu ka hor imanayaa xeer kale jiro 91 oo dhexe xeerka doorashooyinka xeerkaasina wuxuu yaqaa doorashooyinka naqaan saddex doorasho oo doorashada deegaanka doorashada wakiilada iyo doorashada madaxweynaha marka ka la dhameeyay xataa waxa weeye xeerka kale ka hor imanayaa in hawshiisa la bilaabo waxa qabyadaas oo dhan ba taala raqabaas oo dhan waxa taala marka maanta wax doorasho wax meen ururro u diyaarsan ma jira milka kaliya ee waxa weey maanta Soomaaliland laga filay oo doorashadu taagan tahay wax waliba u dhan yihiin waa doorashada madaxweynaha weey tirid November laa ma tirid November ayaa tirid November madaxweynuhu uu ka xaraaqay doorasho tirid November dhacdo oo baxal dalkan waa way Cabdixaliin waxaan doonayaa inuu ku diyo in xisbiyada mucaaradku ay mucaaradan horey dalka ugu soo dhacday wax cusubna maaha xilligii xukuumaddu bay xilka haysay mucaaradku sidana kale ayuu ahaa miiska wada hadalkana way isugu yimaneen xal baa laga gaaray maxaa maanta tan taagan ee kaga duwan tahay hore meey horena de waxaan uga sheegay waxa way wax kaga duwan tahay taa hore hadii goor waxa u dhici jirtay waqtigii riyaalo way dhacday kordhin baa dhacday doorashadii baa dhacday way dhacday waqtigii hadii aan kaliya haysiilayn way dhacday mar walba si wax u dhici jirtay technical bay u dhici jirtay madaxweena u bareero oo ilaahada iyada wax waliba diyaar yihiin oo financially iyo technically iyo doorashada ay diyaar tahay u bareero oran jiray David Gill doorasho ana qaban maayo oo de talaabadaas oo kale ku kici jiray ma jirin waxa weeye titriyaalo kale de diwaangelin uu baa dib u rid jirtay tan kale barigina iyadana diwaangelinta laftay dib ugu dhacday maanta si waxa way dheer tahay oo doorashooyinka kaga duwan tahay weliba doorashooyin dib u dhacyada hore may wadan sidaan horeba u sheegay ururo la daba wado oo laleeyahay xisbiyada la tartamaya oo kow lamay socon jirin diisama dhacaya oo haddii ay magaranaysaa doorashada si baaqato deelon jiray khadkaad yani ka khadka ka baxaya ma jirin waxa weeye qofka kororsada waxa weeye marka kororsadana sumcad waxay ka xumeyn jirtay oo isagu baa la siin jiray waqtiga uu si kororsaday xisbiyada laga kororsadayna iyagu sumcad iyo tababarshan baa u siiyadin jirtay marka isagu baa soo taagnaa wax dhibaato kale badan may sameen jirin intaas un baa haddana intaas oo jirtay xisbiyada mucaaradku waxay sameen jireen oo kamid yahay odayga madaxweynuhu